kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn jenaraal tafarra maamo oo ku dhawaaqay midaynta qoomiyadda amxaarada kadib muddo dagaal xooggan ay kula jireen dawladda etoobiya waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa xubno ka tirsan xukuumadda abiyo isaga baxo ku biiray qowmiyadda amxaarada warar xoogganoo sheegaya in amxaaradu hadda ay wadahadal toosa la fureen جبهت دا او اي اولا ايه سدو كالدولة دا ارات تاريه واربحين عروسا يانكو لو دا قيا وارا كاينة كلاوة حاكمي دا سوماليا ايه سومالي لان او منطقة كا اوصارا اني ايه دا قال لماان كلاف فقاشها او نقضي مدوجعو سوبيا شاي يدورن عايب لقو كلا ابورا يو دالن يردا وحنمو كان كوفا فاهد دورنا حوكتن مقدشو او يكاسو سعدان اولا اولا اول ee xildhibaanadu reer waqooyigu ay wadaan iyo natiijada ka soo bixi karta ayaan kuu soo gudbinayaa nise oo sharqool <muchas> ku dishay hogaamiyaal saro ka tirsan kooxda ashabaab xogta howlgal si cajiiba loo qorsheeyey oo madax sare lagu dilay iyo gaadiid lagu soo qabtay oo gacanta lagu dhigay warbixin ku saabsan qaabka cajiibka ee mishinkan loo fuliyay ayaan kuu soo gudbinayaa shacabka soomaali galbeed oo ku kacay hoggaamiyaha dawlad deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar cagjar kadib markii uu qaaday tallaabo halis jiritaanka soomaalida kuwa muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonnaa iyo qodobka dooda farmaajo ma ku soo laabon karaa hoggaanka dalka sababtana noo soo raaci intaas waa wararkeenna xasaasiga ah waana amiis waana kob iyo tobanka bisha julaay soo dhowaada qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya nin lagu magacaabo jeneraal tafara maamo oo ku dhawaaqay midaynta quumiyadaha amxaarada ayaa qaatay tallaabo lama filaana kidib olo'olo u waday muddooyinkii dambe taasoo ka dhigan isku day weyn inuu yahay iskudaygan intaanan aadin faahfaahinta guud bal marka hore codka tafarra iyo sidoo kale saraakiisha soo dhowaynaya aynu eegno gaar ahaan jabhadda waxaana uu ku dhawaaqayaa in generaal tafarra oo muddooyinkii damba ka shaqaynaya midaynta jabhadaha amxaarada oo ku soo biiray ciidankan isaga iyo sidoo kale wefdi ka yimid dowladda etoobiya oo soo galay eh, markaasi jabhaddan taase waxay ka dhigan taha diyaargarowga amxaarada iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin difaac iyo dagaal labadaba taasoo ka dhigan in dawladda etoobiya ay dagaal la galayaan haddaba waa kuma generaal tafara maamo waxaa la leeyahay sarkaalkan waa sargaalka uga awoodda badan ciidanka federaalka etoobiya ayuu ahaa laakiin hadda wuxuu hogaaminayaa jabhadda markaas amxaaradda taasoo ka dhigan inuu doonayo inuu mideeyo qoumiyadaha amxaarada iyo sidoo kale oromada gaar ahaan jabhadda layaraada oola warar kale ayaa sheegaya tafare inuu wada hadal la galay dawladda etoobiya anidaado dawladda eretriya taasoo ka dhigan in qorshihiisu uu yahay inuu xoojiyo ajanda iyo aragtida xaalka etoobiya ayaa u muuqanaya mid culayskiisa leh abiina wuxuu ku dul meeraysanaya in arrintan uu ku qariyo socdaaladiisa safarada dibadda sida sudan iyadoo la leeyahay gudaha etoobiya ayay ka taagan taha culays weyn dhinaca kale waxaa soo baxaya warbixinno waaweyn in jabhadahan ay yihiin kuwo afgembi ku samay kara dowladda etoobiya sidaan ku sheegna wararkeennii hore abiib maruw ka sheekaynayey iskuday afgembiyo lagu sameeye isaga wuxuu ku sheegay in shakhsiyaadka samaynaya iskudaygan ay yihiin kuwo la og yahay meesha laga soo abaabulay wallow uusan carabka ku dhifan ujeeddooyinka iyo ajendayaashan shacabka soomaalida ku nool magaalooyinka xuduudda lale etoobiya ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay iminka la kulmayaan cadaadis agajugleyn iyo sidoo kale inay qaadi karaan tallaabooyin waaweyn taasoo ka dhigan suurtagalnimada wararkii ugu dambeeye maanta waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan iskudayo xooggan oo rajo tiri kara rabitaanka abi abi inuu ku dulqaliyo rafashadiisa arrimaha siyaasadda ee gudaha waa arrin kale oo culeyskeeda leh xaalku meeshu ku biya shubadoono lama oga taasi waxay ka dhigantaha iskudayada qaar inay yihiin waa aan la dhayeel sakare marka la qiimeeyo damaciisa iyo doonistiisa waxay ku soo kordha waanigi doonnaa wararkeena kale ayaasan eegeynaa ee ku saabsan xaalka waddanka somaalilan iyo soomaaliya sanadkan waxay u muuqdaan inay kala fogaadeen heerkii ugu xumaana la kala gaaray marka la qiimeeyo dhacdooyinka taagan waxa dhacay iyo sidoo kale sida labada shacab loogu kala abuuraya nacaybka دلني يرى كوس سكان مجارا هرجس أو براه بلوش ده كسر موجود أيها واقعي ألا ألا يكون شجعين إن حتى يهود يوجد دود هاي سمارة كله يكون شجعين وركودي سمارة أو مدة كبدا صدقني دور سنة ورقم يصير سيد الدل مدح بنان بلس أن هلين أقونس عالمي أيها واحد هذا سيف جانا أبي واحد نقطتين سيف جاتب يدو قدر أو كود عي وده هذا labada dhinac muddooyinkii dambaba ay wadeen si leesugu soo dhoweeyo koonfur iyo waqooyi somaalilan oo hohaantii sannadkan la xihatay adis ababa oo ay ka aragtay danteeda iyo wixii ay soddon iyo saddexdii sane lasoo dhaafo raadinaysay ayaa kowdii bishii januwari ee sannadkan waxay la saxiixatay heshiis addis ababa ay uga beddelanaysa aqoonsi halka somaalilan ay siinayso aba sida uu markaasi ugu yeertay kiraynayso qayb ka mida biyaha soomaaliya isla markaana dhacaa xeebaha saylac hargayse iyo muqdisho ayaa sii kala fogaaday heshiiska badda ka dib kaasoo muqdisho si adag ay uga hor timid middaan oo sii fogaysa somaalilan heer maanta ay marayso in hargayse looga heeso manih ma lihin cadow xamar ka daran iyo garowaba somaalilan oo u muuqatay mid indhaha iyo sidoo kale caqliga uu tiray qadiyadda gooni ugoosadka ayna markaasi enoqotay caadiifaddu mid heerkii ugu xumaa gaarta ayaa xilligan waxay waddaa dadaallo ay etoobiya uga xodxodanayso inay ku dhawaaqda aqoonsi si ay is-afgaradkii januwari ugu beddesho heshiis rasmiya haddaba etoobiya laftigeedu danaheeda ayay raacanaysaa jaranjara ayayna ka dhiganaysaa somalilan waxaana la filo karaa in aqoynsigan ay uga dhawaaqdo somalilan aysan ku degdegi doonin waaba haddii abiya uu ku dhiira karo inuu etoobiya u horseedo dagaal diblomaasiyadeed oo caalamiya maadaama ay horay soomaaliya ugu taageereen mowqifkeeda ay ku ilaalinaysa midnimada dalalka ugu waaweyn caalamka oo ugu horreeyo maraykanku soomaali badan ayay fajicise ku noqotay in afkalaqaad إن مالي لان أي هوس تكاشرة توبية فوق سنة سومالية وحا للراعي الرعي سومالية إيا سومالي لان لقى يهين وحا لغا سوكا بكارو لغا هشيكارو لازكا عفكارو كو آنا لغا غاري كارو سوصالي إيتوبية دولان كو قاضي قبل غوبل كتكريغة ساقال بقول أو كن أو قفل اللي ما أنت رأي تكريغ إيه أبي إسوي دي صببتو هشيز كبرتوري أيا اللي قاري كو آن ميدايسان لسكون التناسلي سقرا نمد إثيوبيا الله إلالي سومالي لان دولة سياد بره اياد دو قيسي انتاز ايين ما انت قيل اوهي ستا مجرو ودكة لأو لغوري كرو وانا هنا قونسي واسد ايوه اي قبانة. لكن مدحونا اول بو او ودن كم كان اكار نغد ريال اللي قرين ايو ديرا عفس ايو فيديا مانا نقضا وحصورة غالا او دقان غالا تو اشو سو اشو مركا oo maanta ay ku qanci karta somaalilan ma jira somalilan oo u dabaaldegtay maalmo ka hor xuskii juun ee lix iy labaatankii waxay hoggaamiyaashoodu ay markaas etoobiya ka dhigeen saaxiibka koowaad soomaaliyana waxay ka dhigeen cadowgooda koowaad heshiiska somaaliland iyo etoobiya ayaa gobolka ka abuuray xiisa diblomaasiyadeed oo aad u xooggan oo ka dhexaysa soomaaliya iyo etoobiya iyadoo sidoo kale qaar badan oo ka mida urur goboleedyada caalamku ay ganafka ku dhufteen heshiiska etobiya ay la doonayso inala gaosomaalia aaniado inay la gasho somaalilan taasoo ka dhigan iskudaygu inuusan dhaqangeli karin mararka qaar marka la qiimiy wku soo kordha wararkaas dib aan ka eegi doonnaa nisana weerar ayay qaadda lagu dila hor joogayaal iyo maleeshiyaad ka mid a kooxda argagixisada al-shabaab weerar gaadma ayaana dhacay taasoo ka dhigan in weerarkaasi uu noqday mid layaabla qaabka loo abaabulay iyo sida u dhacaba taasoo ka dhigan howlgal lama filaana inay fuliyeen ciidanka nabadsugidda soomaaliya ciidamada nabad sugidda iyo shurdoonka qaranka ayaa qaaday weerar culus oo markaasi elagu dilo xubno ka tirsan kooxda shabaab ooay ku jiraan horjoogayaal iyo maleeshiyaad ajaaniiba kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada marka ee gobolka shabeelada hoose howlgalkan uu hoggaaminaya taliyaha niseemarka maxamed sheekh ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaatay guutada afari tobanka oktoobar ee fadhigoodu yahay gudaha magaalada marka waxna beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka al-shabaab sidoo kale waxaa howlgalkan ku biiray afhayeenka wasaaradda gaashaandhiga abubakar maxamed xasan isaguna wuxuu tegey jiidda hore ee dagaalka gaar ahaan deegaannaday ka socdaan howlgallada taliyaha nabad sugidda magaalada marka oo la hadla warbaahinta waxuuu sheegay in markii hore ay madaafiic ku garaaceen saldhigga al-shabaab ka dibna ay ku qaadeen weerar toosa kaasoo tilmaamay in maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha ay uga dilaan wuxuu sidoo kale tilmaamay in howlgalladoodu ay ku gaaheen deegaanka lagu magacaabo sagaaroole iyo cadceed farange buundo libaax oo dhammaan hoos taga magaala xeebeedka marka waxaa kaloo intaasi ku sii daray inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada isla markaana ay ujeedku yahay inay al-shabaab ka xoreeyaan gobolkan o dhan ma jiro wax adalo ka soo baxa argagixisada maalmihii u dambeeyey waxaa shabeellada hoose ka socda howlgallo culusoo ka dhana kooxda alshabaab waxaana barbar socda duqayme iyo dagaalla toosa oo mararka qaar dhex maraya kooxda iyo sidoo kale ciidanka qaranka taasoo ka dhigan in howlgalku uu yahay mid aad u xooggan dhanka kale markii aynu egno faahfaahinno xooggan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhasha weerar hogaalcelisa oo kooxdu ay ku qaadeen deegaano dhowaan u lagula wareegay oo ku yaalla duleedka magaalo xeebeedka kismaayo weerarkan oo ka dhacay algagaarka deegaanka lagu magacaabo buulo xaaji ayaa waxaa xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidanka jubbaland oo garab ka helaya ciidanka danab ee xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuuxdii maleeshiyaadka argagixisada ee soo qaaday weerarka ila dadka deegaanka ayaa suldaanku u xaqiijiyey in dagaalku uu xoogganaa isla markaana ay maqleen daryinka hubka culus oo laisweydaarsanayo labada dhinac in a isweydaarsanayaan waxaana jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo soo kala gaaray labada dhinac ugu yaraan ilaa toddoba askari oo ka tirsan ciidanka jubbaland ayaa weerarkan lagu dilay halka lagu dhaawacay tiro kale kuwaas oo la gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada kismaayo siday xaqiijiyeen ilaa xilkasoo ku sugan buulixaaji duleedkeeda saraakiisha ciidanka daraawiishta jubbaland oo ka hadlay dagaalkan waxay sheegeen inay iska difaaceen argagixisadii weerarka rogaalciliska soo qaaday gaarsiiyeena jab xooggan xaaladda ayaaah mid kacsan waxaana weli ciidamadu ay ku sii siqayaan deegaanno hor leh oo ku yaalla gobolka si ay uga faramaroojiyaan al-shabaab maalmihii u dambeyey ciidanka dawladda iyo kuwa jubbalan ayaa kurdhiyey howlgallada ka socda aagga magaalada kismaayo waxayna horay la wareegeen maalmo ka hor deegaanka buulixaaji jubbaland ayaa waxaa si rasmiya uga bilowda wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab dhanka kale markii aynu egno gobolka hiiraan saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo shaw oo ka tirsan gobolka hiiraan iyo sidoo kale deegaanka buurweyn warar kala duwan oo ka soo baxaya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in ciidanka dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka ciidanka macawislayda ay la wareegeen deegaanno muhiima oo ku yaalla gobolkan ee dhaca bartamaha soomaaliya ciidamada huwanta oo ka dhaqaaqay aagga degmada jalalaksi ee gobolka hiiraan ayaa gudaha u galay deegaanka buurweyn iyo deegaanka shaw oo ka tirsan isla gobolka hiiraan kuwaas oo horay ugu sugnaayeen maleeshiyaadka al-shabaab guddoomiyaha degmada jalalaksi nuur maxamed absiga nuur dheere oo ka hadlay warbaahintana la hadlay ayaa sheegay in dagaalkan isagu uu hoggaaminayey haatanna ay ku sugan yihiin labadaa si deegaan isla markaana ay wadaan howlgallo abnixaqiijina nuur dheere oo horay u ahaa sargaal ka tirsanaa militariga soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda uuna ujeedku yahay in al-shabaab laga xureeyo dhulkan oo dhan wuxuu sidoo kale ugu baaqay dadka deegaanku inay garab istaagaan ciidanka isla markaana ay ka qayb qaataan xuraynta gobolka xaaladda deegaanada lala wareega ayaa kacsan waxaana fariisimo cusub ka samaystay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka gobolka hiiraan ayaa ka mid a meelihii lagu jibiya kooxda shabaab waana halka u ka soo bilowday kacdoonka shacabka ee ka dhanka maleeshyaadka khawaariijta kaasoo weli ka soconaya gobollo badan oo ku yaalla soomaaliya sida wararkii ugu dambeeyay xaqiijinayaan dagaallada rogaalcidiska kooxda argagixisada looga xuraynayo deegaannadan ayaa la soo warinaya inay yihiin kuwa aad u xoogan wararkii ugu dambee ayaana muujinaya in howlgalkan markaasi uu yahay mid saf ballaaran ku socda kaasoo la doonayo in looga xureeyo fariisimo argagixisadu maalmihii lasoo dhaafay markaasi maleeshiyaad ku soo uruurinayeen dhinaca kale gobolka shabeelada hoose markaan ku laabanno deegaanno u dhow barire maalmo ka hor aba maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal culus taasoo ka dhigan in ciidanka dawladda iyo kuwa deegaankuoo isgarabsanaya ay ka hor tageen maleeshiyaad duqaymo xooggan ayaa dhacoo lagu dilay sidoo kale horjoogayaal iyo maleeshiyaad duqaymahan ka dhacay agagaarka deegaanka kunyo berrow ee gobolka shabeellada hoose ayaa waxaa lala eegtay saraakiil sarsaro ka tirsan kooxda al-shabaab ooay ku jiraan ajaaniib ilaa xilkas ayaa u sheega warbaahinta suldaanka t vi in la duqeeyey xubno ay ku jiraan saraakiil ajaaniiba oo ka barbar dagaalama kooxda shabaab ilaa saddex gentaal ayaa la soo wariyey inay ku dhaceen meel u dhow magaalada lagu magacaabo kunyo barrow halkaas ooy ku sugnaayeen xubnaha lagu duqeey inta la xaqiijiyey lix xubnood oo ka tirsan kooxdan ayaa lagu dilay duqayntaan halka lagu dhaawacay tiro intaasi ka badan ma jira ilaa iyo hadda war rasmeya oo ka soo baxay dowladda soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo iska kaashada weerarkan cirka ee lagu beegsada kooxda xaaladda goobta ayaana mid kacsan waxaana sidoo kale ku sugan maleeshiyaadka al-shabaab aagga kunyo barrow shabeellada hoose ayaa waxaa badanaa ka dhaca duqaymo iyo dagaallo xooggan oo dhex mara ciidanka dawladda iyo kuwa dadka deegaanka shalay ayaa ugu dambaysay markii labada dhinac ay ku dagaalameen deegaanka beriirre ka dib weerar ay soo qaadeen kooxda al-shabaab wixii ku soo kordha daawadayaal waan idii soo gudbi doonnaa oo wararkana dambaan ku faahfaahi doonnaa insha allah